هذه الآيات وحي تلماميان عداود أي قالوا إسلام أقبطا هير كإيه هل كوغارسي سيه وحسايان دراء كوى لغو سو دولي دين تودو إناني دارين سنين كوى لغو سو دولي دقن كودو إناني دادين أرن كاكو دعي أوني وربو هي عباد الله مانتا قالدو دقال كي قريغة يحبادة دقال كدران باي إنغو هيا ودقال كمسكحدة يفكركة ودقالك دينتا إيا دقنك أمدا وإيا أمدا هداي كبابا أدو دقنك إيا أخلاق دا ودينتا إيا أسلوبك وناكسني كبابا أمدا سوا دونتي ومن نولا إنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإن ذهبت أخلاقهم ذهبوا أمدا هو أخلاق إيا دقن صوبان وحيكو سقنادان هدي أخلاق دودو أي تكتو أمدا سوا تكتو واكو ديسي ومن نولا maanta dagaal xunba ay nagu socdo inaan dareensanay dagaal hoosa ay nagu socdo oo ay inagu wadaan kuwa jidkeena leh oo magaceena leh oo in hebel hebelka taqaanaya oo hadana ajandaha iyo ujeedada iyo muraadka gaalka ka fulinaya wadankaaga dhexdiisa waxa la arkay awlaadeenii quraanka iyo diinta dhiganay si qaarkood oo tansiir iyo gaalnimo faafinaya oo lagu xiro dawladeena ay gacanta ku dhigtay iskama soo bixin waxaasi waa taxdiid iyo qorshe dheer oo loo dhigay dadkeena in diinta lagaga durkiyo meelaha ay gaala ku soo duushay iyo magacyada ay ku soo dhumatay waxa kamida xarumaha dhaqanka iyo hidayn lagu dhawray lagu magacaabay dhaqanka lagu baabiinaya iyo hidaha iyo diinta dadka dhaqankeenu ma habla isa soo qurxiyay oo isa soo qaawiyay oo isa soo udgooneeyay iyo inama yar yar oo foodiya dhafoorada soo xirtay oo surwaalku ka dhacayo ma inta meel la isugu keeno isku ku wada jaasaan oo hees iyo kaman loo tumo ma in makaankii xaaraanta iyo dhaqan xumada loo fudaydiyo lagu kulmiyo ma taasaa dhaqan inoo ahayd dhaqankeenu waa diinta been buu sheegay ka waxaa dhaqan inoogu tilmaamaa ummadan dhaqankeedu waa diinta islaamka ummadani waa islaam maaha gaalo dhaqan islaamna waa la yaqaanaa waxaa ka mid ah xarumaha xarunta dhaqanka Hargeysa lagu magacaabo ummadu waa ka qaylisay wadaad iyo waranley iyo abwaan iyo oday iyo wax garadba shalayna guddida wanaag farisiyo xumaareebista jamhuuriyadda Soomaaliland ee had iyo jeer dabagalka xumaha iyo wanaaga dadka in la faro ku dadaalaynta inuu ina ku guriyeena iska fadhino baaq dheer bay ka soo saareen waa imaamiyada masaajidada oo dhan u qaybiyeen waa ilayhiin xarunta iyo dhibka ka socda da'yarta ka wacyi geliya waxay bandhigyadii hore ku soo bandhigeen oo la keenay ragga oo ololeeya inay raggu ragga ku kaaftoomaan haweenkuna haweenka ku kaaftoomaan dumarka oo ololeeya makaasaa dhaqanka wanaagsani makaasaa hidihii ummadani lahayd waa gaal gaalnimadii ku darsaday dhaqan xumo iyo edab darro aad iyo aad u anshixun waayo waxaa la yiraahdaa sharru ahwanu ba'dahu min ba'din sharkaaba kala fudud waa gaal gaalnimada ku darsaday inuu ku baaqo qowmuloodnimo raggu inay ragga ku kaaftoomaan kaasaa da'yarteenna looga dhigayaa staaris iyo xidiga lagu daydo oo ay higsadaan oo hoggaan u noqda ayaan darro ka weyni ma jirto ummadan waxa la doonayaa in la dumiyo dastuurka waddankani uu leeyahay way ka soo horjeedaa xarumaha noocaas ah diinta dadkana ay leeyihiin way ka soo horjeedaa saaka waxaan akhriyay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka shanaad ee ka waramaya diinta balu fiirsada inta uun madaxweynuhu haduu inagu dhaqo inagu hirgeliyo inagu xukumo oo inagu filanta waa dastuurka ummadana ay qoratay xaqiiqa ahaan cid islaam oo waxa soo kale uu qorantay adduunka way ku yartay haday jirtaba qodobka shanaad ee dastuurka Soomaaliland faqradiisa koobaad waxay leedahay diinta qaranka Soomaaliland waa diinta islaamka waxaana gayiga Soomaaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta islaamka way dhacday maanta in lagu faafiyo oo biliskaaba deegaantooda ku qabtay waxaan maqlayay waa la sii daayay xataa innakum warbaahin iyo meeltoona ka maqal dadka dhibka intaa la geystay meel ay ku toobad keenan oo ummada ugu soo bandhigeen waya alla waxa wari illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu cidda gaf intaa la gashay ee ummada fasahaadisay tawbadooda waxa kamid ah xumahay galeen ee bulshada u bayaamiya waxay fasahaadiyeen inay hagaajiyaan tawbadooda in la arko
ونيق رسودي يداها هوستي سنقر ويا قال لماذا يفافين أيان ما يقرصونين إبل شدي الله صور دحقلين هذا يتوبت كيانين إن للو داقاي هيد أمد دا إيا علم هذا فقرد الله بعض قضب كهوري حيرك الدلك وحلق قادن إيا شريعة إسلامك بلو في رصد وحان الرئبان وحي حير أه إكسو هرشي ده انتا صابي نقفلا مسترك شريعة ودن كوا إسلامك وحي كسو هرشي ده نوا كنسل وملغى وحلي الغيي oo reebana waxba kama jiraan xeer kasto ummada la la hor yimaado kaasa kan salaaya waana waxaynu ina ku qoranay oo qowlka eebana waafaqsan faqrada saddexaad waxay oranaysa dawladdu waxay oogaysa sharaa'icda diiniga ah umurta diinta waxaanay faafinaysa ahkaamta shariicada sidoo kale waxay ka hortagaysa fisqiga iyo anshaxumada waaba inta ku filan xarumaha dhaqanka lagu sheegay maanta albaabada in loogu xiro waayo dadka noocaas ah in la keeno umada loo soo bandhigo in wadooyinka la mari waayo qaylada iyo muusiga iyo sawxanka ka baxaya iyo da'yarta aan xalaasha isku ahayn ee kala haaraansan ee isdhexgalaya intaas aan shuxmo ugu filan waayo islaamku dadka gayaanka ah ee kala haaraansan ee meher xalaali isu hayn meel in la isugu keeno dhinaca dhinaca isugu qabtaan islaam ma aha waa dhaqan gaalo halkaa waxa ka cad dhaqanka meesha lagu hayaa dhaqankeenii ma aha kii diinta islaamka ma aha haduu yahay waa la kala dheereyn lahaa hablahiyay namada dheeg iyo dhinaca isku haya ee wada jaasaya kuma raali ka inatiisu halkaa inay tagto oo inay yar ay la jaasto kufsigii baa batay baynu leenahay dilkiiba batay baynu leenahay waxa badinaya dee cudur haduu yimaado waxa la baadhaa asbaabta keentay haddaad muuqaalkan ku soo muuqdo ku dawaqdo oo salka hoose waxa asalkii asaaska oo gunta loogu gali waayo loogu dhaadhici waayo dawo la gaari maayo waxa badiyay kufsiga waxa badiyay dilka maanta loo geysanaya hableheena waa dhaqan xumadaas dhaqanka lagu sheegay xarun dhaqan baa lagu sheegayaa mana ha dhaqan wanaagsan hidihii baa la dhowrayaa baa la leeyahay hidana laguma dhowrayo waa lagu halaagayaa ummada xarumaha noocaas ah waxaan ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madax meel ka sarreysa la salaaxa ma jiro distoorkan aan akhriyay kii ilaalinaya waa isaga ummada kitaabka kii ugu dhaartay waa isaga waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ummada kaga baq oo wixii diinteed iyo dhaqankeeda dhibaya ka qabo adaa ugu horreeyo ilaahay ku weydiinaya wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan leeyahay kaalinta laydin igmaday door muuqdo oo mugle ka qaata mowqif sharaf leh oo cad ka qaata oo waxa ummada dhaqankeeda iyo diinteeda dibindaabiyada ku ah ka damqada oo ha ka aamusina ka hadla sibabliga u bayaamiya ku horgala ummada idinkaa u xil saaran kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an raaciyati mid walba waxba la raaciyo ilaali la yidhi waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey inuu yacni waxa weeyaan gutay iyo inuu ka gaabiyey walaalayaal madax iyo mijaba baa qaandiraya maanta waxa uu yahay ummadani hidihii iyo dhaqankii ay lahayd ummadani diintii iyo dadnimadii ay lahayd waa lagu soo duulay dagaal qabowbaa inagu socda oo inaan dareensanayn da'yarteennii baa laynagala hoos baxayaa waxaa maanta dhacda nin u badheedha oo bannaanka isla soo taaga iyadoo la yaqaano inuu mulxid yahay ilaahay ka gaaloobay waxaa dhacaysa dhaqan xumo badan oo bulshada dhexdeedii lagu baahinayo waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin dawlad iyo shicibba in gacmaha la ysku qabsado ka hortagooda xarumaha noocaasna dawladdu indha dheeraada ay u yeelatay iyadaa ka mas-uule oo ay ka qabato ummadda dhaqan wanaagsan haddii la doonayo dhaqankayagu waa islaam dhaqankayagu waa diin dhaqankayagu isdhexgalka rag iyo dumar ma aha dhaqankayagu jaaska iyo kamanka wadooyinka laga mari laayee masaajidadii lagaga sugnaan waaye ma aha kaasi waa dhaqan gaalo dhaqanka islaamku sidaa ma aha sharafta islaamka dareema oo garta oo dadka ha loo ilaaliyo da'yartana ha laga wacyigeliyo da'yartana waxaan leeyahay da'yaray sharafkiinni iyo cizigiinu diintiinu ku jiraa yaana adduunya laydinku dagin yaan waxa weeyaan laydin lugoyn sharafta iyo cizigu wuxuu ku jiraa wallaahi diintaad u nisba sheegana saana diinulislaam sharafiyada isugu timid iyada ku cizoobao madaxiinna kor ugu qaada uma baahnin gaal caddaankiisa iyo madowgiisa midna waxaa nagu filan islaamkayaga waxaa nagu filan culimadayada waxaa nagu filan dacwadda iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee ummaddani ay leedahay ee soo jireenka wah ummaddani rafaad iyo dhib badan way soo martay way ka soo doogto maanta waxay ku soo daashee dagaal soo maray nabad bay kaga sugan tahay war nabadda ayaan lagu duuli nabaddan xoog laguma hayo iimaanka iyo daacad iyo diinta dayru ah lagu daryeelayo haddiise la garan waayo sida kuwa kaleba ku dhacday ayaa laynaga daadin oo markaasaynu wax dareemi waxbase markaa kuu tari mayso wa in cudtum cudna wa saciidu man wucida bikayri
قفك وناكسن يقول يستي وك غير كي لجوانيه كوا حقاته كعبرقات ورمان تهريره إنه وحكر دعيه وينوبنه وينو نبات قبنا إنكوا بلايه إنان دونن برخدي وينو قدرن تاي بلايهم باي نجا مكان يينان إنكوا راتن وينان دون.